السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن وناكسنا خيارتنا أتكو جعلها هاي ميرو البضاء عالم كجوكتان يسوى البو أدنو دابن إيسان عيد مبارك أيانا هودة ذكالي هاي ومالنت لبعد عيد الأضحى ميرو البضاء جوكتان نوحا فيليا إن أد فرحاد برواقي بش بش ينبد إن أتكو عيدين عيدا عيدا ذكال الله نبد نقو قارسي عبادة سن آمين آمين وهاك دابو ديال وحاد نكسو دباتان وركي يقول دنبي سومالي قبلا دنقصو قاري وعلى بها دكرا سعوتان بوغ يوتيوب كان نكولين هاي فضلا داو دي هادي اي تامركا دكوغور ريسو هادي سو بوغتي وحان سين حاريس لانكا قعو سانيا ان اعدن اجه المامين السبسكراب gabriel kafrosi buqaalada iyo warbixinada soo gelinno aad u noqoto daawadaha oo hore markaasi hela asxaabtaadu waa la wadaagi kartaa wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaa dugu reebi kartaa waadna ku maasanteen sida quruxda badan ee aad mar waliba uga falcelisaan wararka iyo warbixinada soo gelinno bogga youtube-ka waagaag daawadayaal waas waxnimay isniin ah taaradu ay ku beegan tahay 12ka bisha 8aad ee august sanadkuna waa 2019ka daawadayaal waxaan ku soo dhibaataa qodobada wararkan ugu door koroona ee subaxnimadan aad ku daaban doontaan waxa kamid ah Puntland oo ka hadashay beelihi sheegay in ay markaasii shariicada Islaamka ay qaateen warbixinada kale ee subaxnimadan aad ku daaban doontaan warkeer waxa kamid ah beesha Daawud oo wali ku heshiin la ciddi loo soo dooran lahaa xilka madaxtinimada duqa magaalada Muqdisho injireeso uu ka geeray Allah u naxariistay qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah xeer ilaalinta Soomaaliya oo fasaxday ku dhawaa 8 mas'uul oo dil wadareed markaasii ku eedeysana hadaw maxay tahay sababta waan eegi doonaa qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah daawadayaal gudiga doorashooyinka Jubaland oo jawaab ka bixiyay warqadii ay soo saartay beesha caalamka ee ku aadanaa doorashooyinka la filayo ee dabayaaqada bishan ee ka dhacdo magaalada Kismaayo iyo waxa aad ku daaban doontaan daawadayaal dhanka kubadda cagta waan eegi doonaa qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan warkeena subaxnimo aan ku bilaabay daawadayaal warbixinta ugu horeysay dhanka ee garaway madaxweyne ku xigeenka Puntland ee Axmed Cilmi Kaarshe oo ka hadlay magaalada Garoway ayaa waxa uu sheegay in ay xukuumadooda ka shaqeynayso sidii u qancin lahayeen beelaha kala duwan ee tabashada muujinaya isagoo sheegay in shirarka beelaha ee maalmaha ugu dambeeyeen kuwa aan dan ugu jirin Puntland in ka badan 3 beelood ayaa todobaadkan gudahaysa shaaciyay in ay qaateen ku dhaqanka sharciyada diinta Islaamka waxaana loo arkay talaabo ay u qaateen kadib markii cabsi ay ka soo foosaartay kooxaha ka dagaalama qayb ka mid ah dalka Soomaaliya madaxweyne ku xigeenka ayaa waxa uu sheegay in midnimada iyo wadajirka lagu soo caana maalay isla markaana ay doonayaan in la sii adkeeyo go hadalkiisa oo muuqday mid uu kula hadlay beelaha talaabooyinkaasi ku dhaqaaqay mudug oo ka mid ah beelaha ku dhaqan oo dhawaana ku dhawaaqay talaabadaasi ayaa odayaal badan markaasi xabsiga loo taxabay waxaana lagu xukumay ku dhawaad 20 sano xariga waxaana dadku ay hadda eegayaan sidii laga yeeli doono beelaha karkaar iyo nugaal oo talaabadan ayagu markaasi hore u qaaday badan baa jira ama gudaha ama dibadda haado waxa jira soo maray shariicadinta dhulka kan maxay tahay gudaha ku jirta iyo kuwa kale oo xuduudaha maxay tahay in ay soo duula labadaba difaaceedu aad buu muhiim u yahay sidii caadadu ahayd waayo shacabka reer Puntland goor waa xafiijig yahay suuj iyo garmaal iyo waan garanayaa wuxuu garanayaa buuraha mar madaxweyne Cabdiraxmaan Farole saasoo kale uu dadka intuu la hadlay yiri kacoo isdifaaca oo aan gabadh iyo wiil yar iyo odaybinna ka hadlay frimbigiisii wali waa sitaa waa qaylin doonaa bay dadka waxaan kale oo aan kelmad ku darayaa isku duubnida Puntland Puntland aal waxa lagu dhisay isku duubni wada tashi iyo isu dulqaad tii waa looga baahan yahay Puntland waxa looga baahan yahay samir waxa looga baahan yahay wada tashi waxa looga baahan yahay isu taraafi waxa maanta aan waxaynu maqlaynaa in beelaha
qaarkood guuxiyo iyay wax jiraan. Waxaan u sheegayaa siday ahayd Puntland dulqaad bay u baahan tahay, isku duubni bay u baahan tahay, way ku soo caanamaashay. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dowladda tan, xukuumadda tan aan madaxa ka ahay, diyaar bay waxay u tahay wixii wax qaba inay la fadhiisato oo qanciso. Laakiin caado uma ahaan jirin in ay meelaha xoogaa gruubo ama beelo ay shirshiraan oo hadalla soo saaraan. Taasi caado Puntland ma ahayn. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa oo aanu ballan qaadaynaa dowladda, xukuumadda aan madaxa ka ahay iyana, inay daahiso wixii wax qaba. Ma ahayn maanta iska gola ciideed weeye, laakiin way ii muuqatay eragaa inaan dhaho. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana Muqdisho, xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa fasaxday ugu yaraan 8 qof oo mas-uuliin ah, kuwaasi oo ku eedeysanaa dambiye iskugu jira dilwadareed iyo sidoo kale barakicin dadweyne. Dadkan ayaa dhammaantoodba ahaa mas-uuliin xilalka hayay maamulka Jubbaland, saameyn siyaasadeed iyo mid amni oo culusna ee ku lahaa deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo. Xubnahan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, taliyaha ciidamada NIS ee maamulka Jubbaland ee u qaabilsan gobolka Gedo, gudoomiye hore ee degmada Baladxaabo, mas-uul ka tirsan qaybta amniga ee degmada Doolo, iyo dhowr qofood oo kale. Liiska dadkan ayaa waxaa loo gudbiyey hay'adda u dooda xuquuqda bini'aadamka iyo qaramada midoobay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha maxalliga ah ee gobolkaasi ka howlgala. Mas-uuliyiintan ku eedeysan tacadiyada ka dhanaha gobolka Gedo ayaa dacwad ka dhanaha laga furay magaalada Muqdisho markii uu madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, balse tan iyo markaasi marnaba ma imaanin maxkamad, iyadoo sidoo kalena garsoorka Soomaaliya aysan u yeerin mas-uuliyiintaasi eedeynta lagu haystay. Saraakiil sarsare oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, kana tirsan hay'adda Fanole ee ka shaqeysa gobollada Jubbooyinka, ayaa waxa ay sheegeen in xeer ilaalinta Soomaaliya ay fasaxday dadkan 8 qof ay ku eedeysan dilwadareed iyo barakicinta dad shacaba. Dilalkii ugu badnaa ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Gedo ee Soomaaliya, waxaana ugu sii darnaa degmooyinka Doolo, Baladxaabo, Luuq iyo Baardheere, halka qaar kalena ay ka dhaceen gobollada Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Iminkana magaalada Kismaayo, guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa jawaab degdeg ah ka bixiyeen warqad uga timid xubnaha beesha caalamka oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Jubbaland ee bishan la filayo inay ka dhacdo halkaasi. Warqaddaasi oo ku sixinaa ereygii qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Wan, ayaa lagu muujiyey walaaca ay ka qabaan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka doorashada Jubbaland. Qoraalka James Wan ayaa qayb ka mid ah lagu yiri sidee guddiga u xaqiijin karaan in dhammaan musharaxiinta si siman ay ugu wada qayb qaadan karaan tartanka doorashada la filayo inay ka dhacdo halkaasi. Hadalka guddigan ayaa ku soo beegmay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay shuruud uga dhigtay aqoonsashada natiijada ka soo baxda doorashada in la maro habraac ay iyagu markaasi dejiyeen. Habraacan ayaa waxaa ugu muhiimsan 3 qodob oo markaasi ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Jubbaland ayaa hore u diiday soo jeedinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku adkaystay in arrimaha doorashooyinka yihiin kuwa u gaara maamulka oo isagu markaasi keliya uu go'aanka gaari karo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo Jubbaland hogaamiyey tan iyo aasaaskii maamulkaasi sanadii 2013 ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta u aqaltaagaya in uu mar kale kursiga Jubbaland uu ku soo laabto. Geeridii Allaah u naxariistay duqii hore ee magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, kadib markii laga soo gudbay ducada iyo aaska qaran ee duqii hore ee magaalada Muqdisho, waxaa soo baxay musharaxiin badan oo u aqaltaagaya jagadaasi. Sadax ka mid ah waxay ka soo jeedaan sida ay warar ku heleen beesha Daawud oo xilkaasi doonahay inay hantaan, hase ahaatee mid walba uu dhinac u ordayo siyaasiin beesha ahna ay taageerayaan. Koose aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in 3 musharax oo ku hayba duqii hore magaalada Muqdisho injineeradiisu waa la u naxariistay, balse ku jifaah inay xilkaasi xusul duub ugu jiraan, kuwaasi oo beesha Daawud ah ayna ka dhasheen
كده حابور لولن أدق يو إن مدولبة ودون هاي إن حل كاسي ولوريجو سيد أحد مشرع حل كاسي وهنقل تاج هايو أي وحاي كليهن عمر محمد عبد الله وها قدومه قد قدر شوي كبرلمان كا حل جن هدا نأهل تريها رزارة هاي دين عشرة جا اسمك أنا وقيها دين عشرة برتي ويا أرجنا شخص اللباد يا وحا ويا عمر عبد الله حسن وقرب الجوك سو نقضي قدوميها دقمد ودجر بل سحل كاسي لقا قاضي ايو عالي قعل وقاسمها قاديد كعيركي دولكا دمان تطبح يكسو ودجدان بيش وكرد شي مرحوم انجلي ريسو كل ما قارقاره او مركاسي لقو مدين هايو مشرحين تاسي ايا قول درايستي كديب مركي وحقارتك بيش اي كرد شين اي سو جيدين ان اي هبونتا ان هالمشرح لقو مدوبو xoogna la isku saaray sidii loogu guuleysan la musharaxiinta kale u xaqal taagaya kursiga siin agaag daawadayaal imika waxaan ku soo gabagabeynayaa warbixinta ugu dambeysay dhanka kubada cagta xalayto ciyaar ka dhacday garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda Manchester United ayaa waxa lagu xasuuqay kooxda Chelsea ciyaar ku dhamaatay 4-0 ciyaarta ayaa waxa ay timaaday daqiiqada 18aad ayaa goolka kubad ee dhalatay kooxda Manchester United ciyaaranka Marcus Rashford ayaa gool kula dhaafay penalty u dhaliyay kooxdiisa Man United ciyaarta ayaa markii la isku soo laabtay qaybta labaad daqiiqada 16aad markay maraysay Anthony Martial ayaa goolka labaad u dhaliyay kooxdiisa Man United halka 67 daqiiqo laba daqiiqo kadib hadana uu gool kale oo qurux badan u dhaliyay ciyaaranka weerarka uu ciyaaray kooxdaasi Marcus Rashford oo goolka kubad u dhaliyay kooxdiisa United ciyaarta ayaa noqotay 3-0 balse 8 daqiiqo markay maraysay waan raaxday waa 8-1 daqiiqo markay maraysay ciyaaranka Daniel James ayaa u dhaliyay goolka faraad ee kooxdiisa Manchester United waxaana ciyaarta sidaas ay ku dhamaatay 4-0 oo ay guusha ku qaaday kooxda United halka Arsenal ay 1-0 ay uga badisay kooxda ay bilaa ciyaareysay Newcastle United sidoo kale Leicester iyo waxa ciyaareen kooxda kale ee Wolverhampton man raas 4-0 ay isla dhaafayeen imika gool dhalinta aan raadey dhanka kala sareynta horealka dalka Ingiriiska kooxda City ayaa 3 dhibcood ku gaaminaysa faraqa goolasha 5 gool ay haysta United ayaa sidoo kale 4 gool haysta kaalinta labaad ee fadhida Liverpool kaalinta saddexaad ee fadhida waxayna leedahay 3 markaasii gool maadaama 4-1 ay uga badisay ciyaartay la ciyaareysay kooxda waagaag daawadayaal gudaha intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimadan aad ka daawanaysan bogga YouTube ka fadlan daawadaha deeyta markaad ku gooreysaa aad soo booqatay waxaan isna xariis laan kaga codsanayaa in aad iga helmaan subscribe gabadha ka furso muqaalada warbixinada soo gelino aad u noqoto daawadaha oo hore markaas intaan muqaalkan mid labadan ku kulbidan waxaad ku dhaafay sidaas iyo salaam aleekum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.